kusoo dhawaada barnaamijka chief oo shaqada gurigaaga jooga inaad facebook lacag ka samaysid dabadeedna dhaqaalaha uu kor u kaco. Shuruudihii ayaan idinkuda gelayaa, horodhicii hore ayaan idinkugu sameeyey. Haatan dooni maysaan war iyo nacnac fara badan, waxaad doonaysaan madaxweynaha mustaqbalku inuu toos u abbaaro meesha ay tahay in la abbaaro si aad adigu u faa'iidid. Haddii aanan isku faa'iideyn oo aanan isku tiirsanaanin cidna keligeed, wax ma noqoto. Dadku waa ul iyo diirka, haddaadan war u haynin waa kuu baryo. Toos ayaan u gudagelayaa shuruudaha loo baahan yahay qofku inuu sameeyo oo aasaaska u ah in adigu facebook aad markaa dhaqaale ka samaysid. Mowduucu ajii fojaq wagaag. Marka horeysa waxaad u baahan tahay inaad samaysatid Facebook page. Profile baa leedahay, gudihiisa gelaysaa, waxaa laga dhex samaystaa. Markaas waxaa arkaysaa meel create page ay ku qoran tahay ee far green ah ama green and far green ay ku qoran tahay ayaad arkaysaa. Farta greenka meesha ku qoran tahay ayaad click ku dhufanaysaa. Haddaad doonaysaan video muuqaal inaan ka duubtaa laftigeeda oo ka duubi doona, laakiin waxaad tihiin dad garanaya waxaas. Dabcan Facebook pagegaaga ay bajka samaynaysaa. Bajku markaad samaysid hal daqiiqo kuu qaadanaya, bajkiiba abuurtay. Bajkaas wuxuu noqon karaa any category, ayuu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa sports, buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa cunto karis, wuxuu noqon karaa qurxinta dumarka, wuxuu noqon karaa tutorial videos looga hadlo waxyaalo kala duwan. Haddaan idin kala hadlayo kale, how to make money online, sidee lacag looga sameeyaa online, sidee lacag looga sameeyaa. Wuxuu kaloo noqon karaa macalin xisaabta dhiga oo xisaabta dadka u dhigaad noqon kartaa. Waxaa noqon kartaa macalin Ingiriiska dhiga, mid af Soomaaliga dhiga, mid diinta dhiga, mid carabiga dhiga, mid kan dhiga, mid maxay dhiga, wax allaale iyo waxaad doontid. Waxaad adigu jeceshahay inaad ka hadashid ayaad bulshada ku gudbin kartaa. Mana khasabna maaha inay noqoto hal nooc oo keliya, waxyaalo kala duwan bay noqon kartaa oo mushakal ah. Maanta waxaad ka hadlaysaa fitness, sidee xaydha loo shiilaa oo xubnaha kugu xadgudbay loo xaniba ayaad ka hadlaysaa. Tomorrow waxaad ka hadlaysaa waxyaalo kale oo markaas adigu aad u aragtid muhiim ama bulshadu inay ogaatid tahay ama waxyaalaha soo dhaca markaas ayaad ka hadlaysaa. Kow, marka waxaan isla garanay shardiga koowaad waa inaad page furatid. Kow, shardiga labaad, pagekaas waa inuu uu yeesho ama aad gaarsiisid, haddii ilaahay yiraahdo 10,000 oo like inaad gaartiisid wey. 10,000 oo like waa shardiga labaad ee lagaaga baahan yahay. Shardiga saddexaad waxa uu yahay inaad gaarsiisid 30,000 oo 1 minute total view ah, oo markaas ah last 60 days, 30,000 1 minute view total view ah oo on your video ah. Markaas videoga samaysay ah isla mar ahaantaana 60 days-kii u dambeysay ah, oo aysan 60 days ka badanin haddii ilaahay yidhaahdo. Marka haddaad 6 maalmood gudahood 30,000 1 minute views aku gaartid, waxa aad markaas soo dhaaftay ama kasoo booday caqabadii labaad ama shuruudii saddexaad ayaad kasoo booday. Kow waxay ahayd bait furo, labo waxay ahayd 10,000 oo likes gaar, 30,000 1 minute view ayaa inaad gaarti loo baahan yahay, lixdinkii maalmood oo soo dhaafay. Saddexdaa haddii aad soo dhaaftay, guushu waa dhowdahay ee xariga qabo. Wahagaag, intaa marka aad samaysid kadib, waxaad apply garaynaysaa ama dalbanaysaa in Facebook markaas uu ku ogolaado inaad samaysid xayisiin inay ku ogolaadaan bay ku samaynayaan. Dabadeedna waad sugaysaa, ayaa kusoo approve garaynaya, kusoo jawaabaya. Dadka siyaabo kala duwan bay, xilliyo kala duwan bay qaadataa. Qof waxay ku qaadataa 30 days, 30 cisho, 60 cisho, 60 cisho, 90 cisho. Dadka qaar waxay ku qaadataa 3 bilood iyo wax ka badan, sidaan sheegayba hadda. Marka intaas aad samaysid oo kadib lagu soo approve gareeyo, waxaad bilaabaysaa, waa kiishanaad baan ku soconaa, qodob kiishanaad. Waxaad markaa kadib bilaabaysaa inaad samaysid, inaad duubtid 3 daqiiqo videoyaal ah oo Facebook aad soo gelisid iyo wixii ka badan. 3 wixii ka yar wax lacag kuma helaysid, laakiin 3 wixii ka badan
شن دقيقة لح دقيقة ثمان دقيقة من الحين نقطة فيديو إير أو تدق أيكون دارنا على الضاولين ثمان دقيقة I think إني أدي هذا ما عندها شن ثمان دقيقة يبوش نحلها واحد جاري ساي يعني دتكو إني كعاجزان وحي مركب مرتين دتك عاجزان وحرتا دت فربضان إني كداولان إسلام مر أهان تعصمه دتكي أدق وأدق فاينيسي وحي مركز أدري مثلا إلا نقي بسرعة مركي مركز لكسوة بروف غريس حاس دقيقة أبلودد وحكو بلا برية حيسينتي هيكون بلا برية حيسينتو هو حماش العقد أي كي ما نسوي سو مونتايز بيكون سمين ولغو مونتايز غرينيا دبدلنا وحيكو سينيا وحلو يغان أد بريكس حيسينتا سيكون سوق القليان فيديوهاشاس عمركا لغار ربا إنا تسميسيد أو أدكو تداشيد سمين توضا إيا كيني توضا إيا كشاقين توضا ما غورما إيا قادان إسا عمركا والاقيا با والاقيا إنا سويد ديسيد غورما إيا قادان إسا إلا تماركتي هشيد حيسين تاس صد المالموت لحد المالموت إيا وحي لمدا أي أبدا تانا هشو صاحب كينين أح أو أصابو أسل كيسو صوماليا وحلوغا هاي تاني وان دايز كدبيني أسو جوابين أو دبادنا لو أقراد حيسينتي حيث مركز لو أقرادين وحاو بلاوتي إنو نقالة سمعية أصابو تقنية أصابو عبادة سنية أصابو داني سوطة أصابو شخص سنية بخص فيديو بمانت وسوق لي أيها الصعودة ووريقية إنتا كدب وحلقة عربة فيديو عشان سيد جوكتا إلا أسمي سيد أو مروة البابا أي نقضى الفيديو عشان جوكتا سي مركز نقالها وقرره وقرره صعودة fiidiyoyaasha xageeka keena ayaa waxay noqon kartaa laftigeedu su'aal muhiim ah oo isweydiin mudan saddex qaybood ayaa lagu keenaa fiidiyoyaasha aad ku keensan kartaa qayb ka mida marka inaan hadda idiin sheegay ma rabo maadaama qofkii uu bilow yahay laakiin laba qaybood oo lagu keena waxay tahay tan ugu wanaagsan waxa weeye inaad adigu duubatid sidee u duubtaa dabcan waxaad haysataa كاميرات أما سمارت فون بعد هاي ستة سمارت فون كاجا يا تكون دو ويسا ترايبود بقى وصلنا إلى سوسة ولا نرجع ترايبود هلا على كسد هذا الوضع تلفون هذا أما ميكروفون هذا اللي يستأجي إن حلي هذا كاميرا يمكن اللي يستأجي أيا دوس ما نيسا تحسن هو حيكون سهل يسأل إن كاميرا ده سؤال نرجع غين أو ضد كاميرا كي يحيد دوري يعني كرة حيستن هذا إيمك أكيد كاميرا ده يهرب تعالى أربع جامعة هي كل خيار خلاص غاجرية لكن كامرد مرة ولا قاعد ميس أو ماشي أي جوتو كتير ميس in fact وحنا ذا track and face هدي أن تاب تود معنا نقاط قوي ويلس عنيسة لكن أنا وان فنيا therefore من أغنى قوي other than my upper body بركة فيديو سيد أوفى عن الله صلي كرا وح أي تاي أو هو مهم سن أقول لبير إن المركز أدو قعنت هذا كل جوبتي تلفون كانوا أديتين بولي هاي وضح ما ينكرت المركز فيديو يسوق جلست تايتل قروح بدنا أسمي سيد أو وح أتسوق بني سيد كجوا كتر جمية نتك قاروح يسميان وح يكحل ليان مثلا كسوق لعذا مالك لعذي أما الجوار يسوق لعذي هاحتو أما ماله حلو يبني هاحتو أما ماركت سوق يجوا هذا لكن تايتل كو حقسو قرية هملاي أو فضي حدا إس فضي حدا يسي قفكي مركو فيديو قاقين فرو حدو بتوحي مركو كواي وحب بلعبية إنو سبكو آمين إنو حيا لبين بعض الشيط سوابها في فيديو ياشان أو داون إسانا تالي من صور فريست بيني دي مشيقين حيا لي أضيب عن هاي الدنيا آخر الكربضان إنو كون إقبال من دين obviously على كل حال فيديو غاس أضوه إساسا سيالي ساه مركز سوق لسيد فيديو غاس dadkii ayaa daawanaya share bay ku saarayaan 10k kun baad gaaraysaa 30,000 1 minute viewer ku baad gaaraysaa and process ku ku socda so is waiting guy game oo suugaysa laakiin maalin walba video upload kare 3 daqiiqo iyo wixii ka badan meesha kale aad ka keenin karto waxay tahay youtube ka video shaqo jira soo qaadatid oo soo gelisid laakiin you need the permission waxaad u baahan tahay in lagu fasaxo dad it content go that iska soo qaadatid oo iska soo gashatid oo hadhowto lagu qabsado waxaa lagu sameynayaa waa lagu qasirayaa ama waa lagu garaaxayaa
marka lagu garaa xabeejka ayay dhaawacaysaa ujeedadii iyo wixii aad rabti inaad gaartid inaad kula guulaysanaysid. Marka ogow fiidiyashaas inay yihiin fair use ama ay yihiin kuwo copyright aan lahayn oo la isticmaali karo. Weli baan waxaan ku dhihi lahaa creative noqda, mawduuc ay ka hadlayaan soo qaata, video ka duuba, ka dhaxalna sida dadka YouTube-ka reaction ka bixiyo kale, xoogaa yar qurxiya, milix ku dara, basbaaska buuxiya, there you go. Labadaasiba ugu wanaagsan. Si kala jirto oo fiidiyaasha la soo gataa, laakiin haddaadan lacag ka sameynin Facebook-i inaad lacag kala geliso waa maxayto, oo maadaama fiidiyaasha ay qaali yihiin oo license kusoo iibsanaysid inaad iska deysid kuwa music oo kale ayaa kugula talin lahaa, laakiin adigu aad joogatid. Waxaa suurtagal inaad isweydiinaysaan oon hubaa adeero anagu 30,000 1-minute view sida ku gaarno ma naqaano, dadkuna ma yaqaanaan, waa kadeed, maxaa samaynaa? Waxaa laga yaabaa inaad isleedihiin 10,000 likes adeero waa nagu badan tahay anaga, aniga cidna ima taqaano, maxaa yeelaa anigu markaan Facebook 3 4 cisho ka hor sameynayay way ii sahlanayd, waxayna iigu sahlanayd. Ilaahay mahadaa ka gaadho Soomaalida xoogaa yar wejiga in yaqaanaa ku jirta inta baraha bulshada taqaana. Dabadeedna qoraal baan sameeyay, waxa ku yira odaygii halkaana laga helaa. Maalin gudaheed waxaa dhacday 20,000 oo qof inay nagu soo biirtay, qof kasta oo dadka ka mid ah oo mahadcelinaya shaqsi ahaan ay nagu soo biirtay. Marka adigu waxa laga yaabaa inaysaas kuu suurtagelin, waxaa laga yaabaa in aad adigu iyo aniga iyo kuwo kaloo badan aad ka fiican tahay oo markiiba dhaaftid, laakiin you have to take risk. Waana xogaaro geesinimo iyo xiniya iska baartid, aadna masraxa soo fushid. Waxaa jira marka nidaam kuu ogolaanaya oo Facebook la jaanqaadaya shuruucdiisa, oo degdegba waxaas aad ugu gaari kartid. Sidee ugu gaaraa? Anoo sharciga jabinaynin, video baa soo duubtay 3 daqiiqo ah, 3 daqiiqo markaa soo duubtid meel waxaa jirta Facebook ku taala oo layihahda boost. Boost waxa weeye video aad inuu dad fara badan gaaro ii sameh $5 maalintii ama $10 oo kale ayaad ku qarash garaynaysaa. Videogaasa wuxuu aadayaa maqshib iyo maqrib bay geynayaan, sharcigoodiina ma jibinaysid oo ayagaa raba inaad lacag soo gelisid oo u shaqaysid, adna meesha aad rabtid aa gaartid. Marka waa la isku shaqaysanayaa basically. Videogaas markuu cirka galo oo meel walba aado, waxaad helaysaa 10,000 oo like ahayd iyo 30,000 1-minute viewerkii baad helaysaa. Top of that waxaad helaysaa waxa ay u yaqaanaan wax loo yaqaano organic maxaa lahaa viewers, dad baa kaasoo raacaya videoga soo arkaya, oo lacagtii aad 10,000 ama 10,000 ama $5 maaragtay ay ku ogolaatay. Taas marka waxay sameynaysaa inaad markaas heshid maxaa la yiraahdaa, waxaad u baahnayd aad heshid. Marka saas ayaa si degdega waxaad ugu gaaraysaa shuruudihii ku buuxinaysaa, wixii ka dambeeyana waad sugaysaa, maalin walbana video waa sameynaysaa. Video waa waxaa noqda mid dadka u faa'iideeya, waxaa laga yaabaa videogana aad daawatid oo faa'iide aad ka heshid. Haddii laakiin 15 daqiiqo aad daawanaysa aan waqti kaa lumiyay, dacadaa faa'iide kuma jirto, waxaa kugu daawadaa ma jirto. Marka dadka wax anfaca u keeni, hadday ahaan lahayd wax diina ku saabsan, hadday ahaan lahayd wax adduunyadooda ku saabsan, hadday ahaan lahayd wax aakhiradooda ku saabsan ha ahaato. Laakiin haddaad meesha lasoo fariisatid anagoo helno faata huruusa, anagoo reesar ayaamu cunaa, anagoo ilmo tuuriyara bada inoo qabiilada Soomaalida, anagoo aan lafta geela badhaa reer libaaxsan ka taabta, you know, hadda maalmadeed waxaan arkaya kuwale, waxaan arkaya kuwa tumka weyn. I don't know, tumweyn inay ammaan tahay waxay ku cusub weye. Waxaan kaloo maqlaa kuwale laf weyn baa nahay, laf weyn hadday jabto mar laba kabi karo waa mushkilo. Marka waxyaalahaas uskaga ah ee ummadda kale dilaya ha la imaanin. Adigu keligaa muraayadda isku eeg, waxaa jira wax adiga kugu abuuran oo ilaahay ugu siiyey. Ilaahay qofka inta abuura iskama tago, qof walba wuxuu siiyaa gifti, ilaahay hadiyad buu siiyaa. Hadiyaddaas raadi gudahaaga ku jirtaa, waxaas aad ku fiican tahay soo hel, dabadeedna dabagal, kana miro dhalay. Sabir iyo dulqaad badan kadib waxaa dhacaysa bil 2 bilood 3 bilood kadib caawa in ay ku suurto gasho adiga videogaan daawanaya, in dhaqaalahaaga hadduu 500 bishii ahaa kusoo geli jirtay inay kusoo gasho 5,000 oo hore kusoo geli jirtay, iyo 3,000 oo kale ama 2,000 oo kale ama 500 oo kale, haba adigu sidaad maaragtay u dadaashid.
oo fiidiyoyaashaada dadku ay u jeclaystaan. Marka fiidiyo in la jeclaystaa maaha inaad xumaan samaysid ama gabar yaroo TikTok joogta ah soo qaadato halay daawado, ma aha. Kasoo xarabtaa inaad qaali waxa kusoo galaya in ay aad mara aad ku tukan kartid, ka xiran kartid, calooshaadana aysan gelinayo xaraana. Marka come up with some sort of creativity, dabadeedna umada la soo horfariisto, waxaas la wadaag umada. Waxaa laga yaabaa inaad joogtid jilib ama jamaame ama kamsuma, yaraanta yaraantiga waa dhul aad u qurux badan marku roob ku da-o, barwaaqadaas oo duub. Waxaa laga yaabaa inaad geelay tahay, geelayna ka hadal iyo carahasaad maashid. Waxaa laga yaabaa inaad tahay gabar cunto kariska ku wanaagsan, cunto kariska bulshada soo bandhig. Waxaa laga yaabaa inaad tahay nin sports ku wanaagsan, inaad tahay nin maxaa lahaa xisaabta ku wanaagsan. Soo waxyaalo badan baa kugu jira. Soo hel waxaas, soo qaad, umada la wadaag, adigu faa'iidayso, umadana u faa'iide, waana guulaysanaysaa. Waxaan jeclahay aasaaskii inuu idinkaga dhacay. Laba fiidiyo oo kale ka samayn doonaa arrintan, dabeedna waxaan u gudbi doonaa waxa la yidhaahdo affiliate marketing, oo ah kan mid aad iyo aad uga weyn. Marka adoo kan haysta, baan waxaan isla gaari doonaa, isla aadi doonaa mid kan ka weyn, si waxaas ku dhaafin insha allahu tacaala. Halkaan nagala soco, anigoo cabdixafiid ayaa idinla socodsiinayay. Cabdifatax cali shirwac ayaa ka dambeeya, ah injinka ama matoorka waxaan oo dhan isku xiraya, ah wariye soomaaliyeed oo la nan ku nool, oo walaalkayaa marka saaxiibkayaa, adiga oo walaalkii soomaaliyeed daawanayay, madaxweynuhu wuxuu leeyahay, ha la wada naaxo. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.